وفد بلير وكو سعود يروبيان يونيام كاو غيكا سوين لحان كدواي قدو مغالا دا بايدابا وفد ويام ايبا كورمير يوكا سو بيانا حرومو عافي مادكا سدا عزبت الكباي حاو عزبت الكديمركا اي حران توعو سو بي مدحتو يدا دولة دا كونفر قلبي سوماليا مايبانا كلون يو لغا دينا مدوينغا دولة دا كونفر قلبي سوماليا مدان شرف حاسن شيخادان وفد ويكا ديري قدو مغالا دا بايدابا يام ايبا كوميدي وكيل كميدوغا يروب يوسفير كوحيغانكا هولان كلون كوكوريد يام ايبا saxaafada la hadalay hafayeenka madaxtooyada ee dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Nuurdiin Abuukar Gacma waxa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumelgaarka dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya soo gaaray wafdi ka socda European Union ka kuwaas oo kasoo kacitamay kasoo kala kacitamay Muqdisho iyo Nairobi waxayna dheendheen ku sameeyeen qayb ka mid ah magaalada Baydhabo iyagoona booqday xarunta dhimirka ee lagu hayo dadka dhimirka la sidoo kale waxay booqdeen isbitaalka Bayhaw ee dowladda magaalada Baydhabo ee kadib waxay booqdeen xafiiska qalabeynta lagu sameeyay ee cusub ee madaxtooyada dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee sidoo ugu dambeeyay waxay kulan gaar ah la qaateen madaxweynaha dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ee wafdigan oo ka kala socday ee Holland oo safiir ku xigeenka Holland oo Tema iyo sidoo kale wakiilka European Union ee Luka ee sidoo kale ee wakiilo ka kala socda Norway iyo Sweden ee kamid ahaayeen ee waxayna inta badan ee kala hadleen madaxweynaha sidii ee wax qabadkii ay hor u qabteen iyo sidii waxyaabo kale ee loo qaban lahaa dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee madaxweynaha ee soo dhaweyn iyo amaan kadib wuxuu u jeediyay ku bogaadiyay ee hawlaha ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya inay laba jibaaraan si ee wax qabadka maanta socda ee muuqda si loo kala loo laba jibaara sidoo kale madaxweynaha wuxuu ku booriyay inay wax ka qabtaan arrimaha biyaha ee hadda dhibaatada ka haysta shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo caafimaadka in xoog ay saaraan sidoo kale waxbarashada ay xoog saaraan madaxweynaha kulankii kadib waxa hadalka qaatay asigana safiirka Holland safiir ku xigeenka Holland oo ka mid ahaa European Union-ka maanta soo gaaray magaalada Baydhabo wuxuuna ammaan ballaar u soo jeediyay dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hoggaamiyo Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan deeqihii mashaariicda ay siiyeen oo sidii loogu talagalay ay u fuliyeen ayna ka faa'iideysteen Hindacali Cismaan Telefishinka Iraadiyaha Dawladda Koonfur Galbeed Baydhabo.